hanka waa waxaad weyno lagu soo dhisaa qaran xaq miyaa inuu dalkeen imaantada shalay muran raajadii dalkayga hoyo kaa dulqaada mugdidan cilmigu ilaahna siiya iyo jahli maasiman kalkudhiga maanta la qaatay waxa weeyaan kobcinta waxbarashada luuqado badan iyo nabad micnaheedu waxa weeyaan in dadku ay bartaan wax oo luuqado badan la barto oo nabad lagu noolaado inay tiirka ay tahay wax akhriska iyo qoraalka bini aadanka quruxdiisu waa aqoonta weeye markaa si aad u noqotaan bini aadan qurux badan oo dalka iyo dadkaba anfaca madaxdii berri u noqotaan hoggaamiyaashii berri u noqotaan waxbarta dhallinyaroy soo jahliga lama dagaalamayno waxbarasha soo maaha qalin iyo buug baa lagula dagaalamayaa inaad wax akhrisataan baa lagula dagaalamaya inaad aqoonta barataan baa lagula dagaalamayaa hay-adda waddaniga ee seef oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada somalilan ayaa daahfuray ololaha dib u furista iskuullada gobolka tugdheer ee sanad dugsiyeedka 2024-2025 iyo sidoo kale xuska maalinta akhriska iyo qoraalka mashruucan ayaa waxaa laga maalgeliyey sanduuqa waxbarashada ee g b e kaasoo maalgeliyey midooda yurub maamulkiisana ay leedahay hay-adda seef the children islamarkaasna ay fulinayso hay-adda seefo munaasabaddan oo lagu qabtay dugsiga sheekh ibraahin ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka tugdheer mas-uuliinta hay-adaha seefo kadhanleyt seef the children mas-uuliinta qaar ka mid a jaamacadaha burco mayor ku-xigeenka degmada burco suldaan jaamac nuux iyo madax dhaqameed ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda seefo cabdirasaaq salaad iyo madaxa waxbarashada ee hay-adda seef the children maxamed cali waxaana ka warbixiyeen mashruucaasi waxaynu u joognaa maanta halkan daahfurka ololaha dib u noqoshada iskuullada oo aynu dib uga yara dhacnay kaasoo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay iclaamisay inaynu ka dhigno maanta guud ahaan dalka oo dhanna laga wada iclaamin doono maanta iyo berritoole waxaa kaloo maanta halkan aynu u fadhinaa madal kale oo ah wax qorist iyo akhriska waa maalinta caalamiga ahayd ee adduunka oo dhan isla qaateen maalinta farbarashada kalkudhigga maanta la qaatay waxa weeyaan kobcinta waxbarashada luuqado badan iyo nabad micnaheedu waxa weeyaan in dadku ay bartaan wax oo luuqado badan la barto oo nabad lagu noolaado inay tiirka ay tahay wax akhriska iyo qoraalka halkudhiggaas aynu maanta sideennaa waxaa kaloo halkan iyagana aynu ku bogaadinaynaa ardaydeenna waalidiinta dhammaan dadka ubadka ka mas-uulka ah inay dhammaanteen ay u wada diraan ubadka iskuullada oo la aado waxbarashada ujeedka ugu weyne waxa weeyaan halkan aynu maanta u joognaa bulshada gobolka togdheer iyo jamhuuriyadda somalilan guud ahaanba inaynu baaq dheer ku gaadhsiino in ciyaalka ubadka loo diro waxbarashada waxbarashadu ay tahay tiirka horumarka iyo nolosha qof aan waxbaranin waxba ma qaban karo maanta waxaan joognaa madal qaali ah oo ah ololaha dib u noqoshada dugsiyada sanad kasta waxa weeye waa laisla qaatay in hay-adaha iyo wasaaradda waxbarashadu ee la shaqeeya wasaaraddu in maxay ahaytay loo asteeyo maalinta dib u noqoshada iskuullada waxaa kaloo jira in ardaydii iyaguna cusbaa ee gireerwanka ahaa koobaadka ahaa in iskuulladii la keeno marka anoo soo koobaya waxaynu ku booranaynaa waalidiinta inay keenaan ardayda gaadhay da-dii waxbarashada hadday yihiin ardada muxuu ahaa naafada iyo hadday yihiin ardada kaleba dhammaan in dugsiyadii la wada keeno waxa weeyaan iskuullada in la keeno goob waxbarashada la keeno mas-uuliyiintii kala duwan iyaguna munaasabaddaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu mashruucani leeyahay waxaa una yaala aniga inaan idinku soo dhoweeyo munaasabaddan daahfurka ee dib ugu noqoshada waxbarashada iyo in ardaydii la keeno dadkii dhammaantoodba goobaha waxbarashada la keeno oo ay ardada yaryari xaq u leeyihiin da' kasta iyo meel kastay joogaan inay waxbartaan mas-uuliyaddaasuna ay saaran tahay dadka maanta gacanta ku haya mas-uuliyadda oo aanu ka mid nahay oo anigu maanta aan halkan ku matelaya wasaaradda waxbarashada dugsigan inaan xilkaa qaadno annaguna waa ballan qaadaynaa inaan xilkaa qaadno marka aad yartihii waxaa kula gudboon inaad waxbarato markaad sii yara weynaato waxaa kula gudboon inaad shaqaysato
markaad ka sii socotona dee adigaaba reer yeelanayo caruur iyo reer ka mas-uul noqonaya marka haddii wixii markaa kula gudboona aad dayacdo wixii kaa hadhi maayaane meel kaleed u gudubtay culayskii horena wuu ku haystaa maanta maxaa idinla gudboon maanta maxaa idinla gudboon ha dayicin waxbarashada maanta kula gudboon waxaynu dhiirigelinaynaa oo codkeenna iyo sawdkeennaba ku biirinayna oo bulshada u soo jeedinayna in kor loo qaado waxbarashada in ubadka yaryar ee gaadhay da'da waxbarashada inaan guryaha lagu haynin arrinta halkan aan uga dirayna waalidiinta iyo mujtamaca iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ilmo kasta oo gaadhay da'dii waxbarashada in waxa weeye dugsiyada la keeno waxaan leeyahay man dalaba alculaa sahar alleyaal qofkii meel sare doonayaa habeenkii wuu soo jeedaa ma seexdo haddaa dayaxa rag baa tegay soo maydaan maqal miyay iska tageen maxay ku tageen dadaal bay ku tageen qofkii doonaya inuu meel sare gaadhow dadaal kala horraynta iyo kala sarraynta maantaba sidaa aad tihiin ayaa berrina loo kala sarraynayaa waxaan idinku boorinayaa addeeca waalidiintiinna addeeca raacitaanka diinta ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laydinka doonayaa inaad kaalinta waxbarasho iyo ubad iyo tacliim intaba aad buuxisaan baan ugu faraxsannahay inaan idinla joogno oo idinkala soo qayb gallo furitaankii dugsiyada iyo maalintii loo aasteeyey in laga saaro jahliga ummaddu meel kastoo ay ku nooshahay runtii halkan waxaa ka muuqda dhalinyaro aad u qurux badan oo da'yar oo sidoo kalena anshaxooda iyo edaabtooduba ay ka duwan tahay goobaha kale ee waxbarashada in ubadka gaadhay da'dii iskuulka la keeno dugsiyada marka fariinta ugu horreysa aan halkan ka diraya waxa weeyaan in dhammaan waalidka iyo qof kasta oo ka mas-uul ah da'yarta ama ubadka gaadhay da'dii iskuullada in iskuulladii furmeen si wanaagsan u furan yihiin shaqadii si wanaagsan u socoto waxbarashadii socoto ay keenaan ubadka aan weli la keenin dugsiyadii in la keeno waxaa la doonayaa inaad dadaasho oo aad adigu ku adkaysato waxbarashadaada haddii aan la ydhaah mas-uuliyadda adiga ku saaran waxa weeye casharkaa laguu dhigay iyo buuggaa iyo qalinkaa inaad ku adkaysato ku faraadaygto hamigaaga iyo hiigsigaaguna uu noqdo mustaqbal wanaagsan iyo aqoonyahankii berri inaad noqoto waa 8/9/2024 waa maalintii loo asteeyey in sanad dugsiyeedka la furo gobolka Togdheer oo dhan halkana xafladii loogu qabanayaa waanu ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo furitaanka sanad dugsiyeedka 2024-2025 aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin ardayda macallimiinta waalidiinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan ka soo qayb gashayba waanu ku faraxsannahay waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhiirigelinayaa soo dhoweynayaa xafladda ama munaasibadda lagula dagaalamayo jahliga laguna dhiirigelinayo qoraalka iyo akhriska iyana halkan ku lamaan dhammaan taana hambalyadaasaan idiin dirayaa jaamac Salibaan Cumar Gadhka Bulsha TV magaalada Burco masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121 markiisu lcaafiya waa xarunta ugu weyn geeska afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah waxaana ku jooga doctor mustafe oo muddo dheer ku soo jiray curumta daaweynta xarunta markiisu lcaafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada hargeysa gaar ahaan masjid jaamica weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka cagaweyne ama buubaal wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashadda idinka muuqda